waana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaanba ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a dhacda yaab leh oo ku cusub dhaqanka iyo markaa salaadiinta iyo madax dhaqameedka jamhuuriyadda somalilan iyo gaar ahaan beelaha isaaq oo abidkood aan lagu arag ayaa maanta markaasi hadda waxaa ka dhacda yaab leh magaalada hargeysa halkaasi oo madax dhaqameed beelaha kale ah iyo magaratay madax dhaqameed dee siyaasiyiin ah oo aan ognahay inay ahaayeen mustabeedka xisbigaasi wadani iyo raggii talada ceelaf weyn ka soo saaray ee markaasi aynu ognahay in ay ahaayeen mustabeedka xisbiga wadani oo dee qaarkoodna aflagaadooyin xitaa beelaha kale kula kici jiray ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen oo markaasi ay iskugu yimaadeen hotel dholayra hargeysa ku yaala halkaasi oo markaasi ay yidhaahdeen jufo ka mida sacad muse suldaankooda ayaan anagu caleema saarayna haba caleema saaraadama xumaadaan halkaasi cay iyo aflagaado ayay markaasi ugu geysteen madaxweynihii hore jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bixi cabdi oo markaasi ay sheegeen iyagu in afka ciidda u dareen iyo hadallo noocaas haddaba kulankan iyo ujeedadani maxay ahayd maxaa looga dan leeyahay waxaa jirta barnaamij horena xitaa waan ka hadlay jamhuuriyadda somalilan xukuumadda cabdiraxmaan ciro waxay tubta saartay markaasi aqoonsigii jamhuuriyadda somalilan sidii loo raadin lahaa iyo markaas sidii himilada reer somalilan looga madhadhalin lahaa cadowgii somalilanna tallaabo adag ayay ka qaaday wadahadalladii soomaaliya xitaa joojisay haddaba waxaa jirta wakiilo qaar agentis ah oo markaasi dee u shaqeeya wadamada cadowga ku ah somalilan kuwiiba arrinta u dul qaadan waayey marka in dhexdeena laga abuuro qas iyo khasaale wasaalan oo laysku jeesto oo markaasi halkaa buuq yacni madaxa layskugu garaaco beelihii somalilan gaar ahaan beesha dhexe ayaa horta ujeedka ugu weyne ay tahay ee howlahan loo wado haddaba waxaa jirta sida oo kale dhacdooyinkaasi iyo balcidda ka dambaysa iyo markaa tala soo jeedin loo samaynayo markaasi madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaa arrinkaasi markaa ka hadlay suldaan maxamed suldaan axmed suldaan cabdiraxmaan oo faahfaahin ka bixinaya xogo badanna markaasi hadda shaaca ka qaaday waxaan guud ahaan beelweynta subeer awal guda iyo dibadba u xaqiijinayaa in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya waata koowaad suldaan mawlid cali ibraahim oo odhaahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay waxaa la go'aamiyey in lasoo qaado ina awgeesh oo laydhaa dushaynu ka saarayna taas waa qodob weeye in suldaan maxamedna degmada faraweyne inta loo baxo shir halkaa lagu qabto oo la yidhahdo salaadiin baa halkaa lagu soo kala saaray tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahay waan isugu geynaya waraaqahay soo qoraan yacni ummadda reer somalilan iyo guud ahaan beelweynta subeer awalba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta subeer awal ee gurigale ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqaynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadka lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsanay ninka suldaana ee dareenka ummadiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo la yidhaahdo lagu soo garaacaya shaqayn mayso waxaanan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha subeer awal iyo xaqa ummaddayadan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno cid kasta oo ka danqanaysana wallaahi baanaan dhimayn wabilaahi baanaan dhimayn watallaahi baanaan dhimayn ragga nabarrada leh ee isaaqna calool xumada dhex dhigay qarankana hagardaameeyey qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha uun aynu ka qarsannay oo jamhuuriyadda somalilan yaan la odhan gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed waxa badan aynu indhaha uga qarsannay raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halka weliba ay ka bu'aan waxaan leenahay madaxweyne arrintaa wax ka qabo arrinta bismillahi raxmaani raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin wabihi nastaciinu calaa umuri diin waddiin waxaan doonayaa anigoo suldaan maxamed suldaan axmed suldaan cabdiraxmaan suldaan diiriyaa maanta inaan halkan kelmado kooban ka idhaahdo dhacdo ka dhacday magaalada hargeysa maanta hotel dholayare oo nin suldaana lagu caleema saaraya la yidhi halkaasoo dad badan la isugu keenay waxaan guud ahaan beelweynta subeer awal guda iyo dibadba u xaqiijinayaa in arrintaasi cidda dabada ka riixaysa ay ka mid yihiin xubno ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga talada dalka haya
وقدرات سوقاتي أو أنو أغنهي نكلا يدعو حسن يري ودقن كبلوين تسوبير أول إن لغو حياليو ومن نمضى باش التشوش لغو فرو مادام أن لو أركب مانتا إن باشو ديبو حبين إيس أرورسي إيا حق يعني عندنا قدبا فريسان إيا الشرار فربضان وقود يدبت بك السعوداء دارين كامرك حكومة دوهي قادتي أيا نكاس كندراس كسوقاتي مسؤولينتي ولا تغينا لما حبنوضا بحضر دقن كي قريان aanu degannahay ee dhaqanka beelweynta Subeer awal ee magaceedii bilgoodii maamuskoodii ugu sareeyay aan ku hadlayo laba xubnood oo kamid ah yoolka koowaad laga dhigtay waxa koowaad Sultan Mawlid Ali Ibrahim oo raahihiisii u dambeysay xukuumaddu ay dhibsatay waxa la go'aamiyay in la soo qaado in awgeesh oo la yiraahdo dushaynu ka saarayna taas waa qodob weeye talabaad oo iyaduna balaan ka labaadii waxa iyadana oo xasan ula tago xubno xukuumadda ka tirsan ay isla garfeen sidaan ku hayno warka in Sultan Maxamed degmada Farweyne inta loo baxo shir halka lagu qabto oo la yiraahdo salaadiin baa halka lagu soo kala saaray tiyo raas hoose halkaasi uu leeyahay isugu geynay waraqa ay soo qoraan yani ummadda reer Soomaaliland iyo guud ahaan beelweynta Subeer walba waxaan u xaqiijinayaa in dhaqanka beelweynta Subeer awal ee guriga leh ee dareenkiina rasmiga ah ku shaqeynaya ee dantiina ka tarjumaya in duulimaadka lagu soo qaaday xisbiga talada dalka haya iyo xukuumadda xubno ka tirsanay ay ku weheliyaan in kaan sheegayo shacbiga waxaan leeyahay sidaas uu ogaada Sultan Mawlid Ali Ibrahim waxa la yiraahdo waxay taniyeelayso waxay u kordhisay mooyaane haba ma ay jirto wax uu may u kordhinaysaa ninka suldaana ee dareenka ummadiisa xambaara ee dantooda ka tarjumana cid kale oo leeyahay lagu soo garaacaya shaqeyn mayso waxaan u sheegayaa cid kasta oo midnimada beesha Subeer awal iyo xaqa ummadeedan inaanu ka hadalno iyo inaanu cid kasta oo nagu soo xadgudubta aanu u jawaabno cid kasta oo ka danqanaysana wallahi baan dhibayn oo billahi baan dhibayn oo tallaahi baan dhibayn halkaas aanu dareenka ummadeedan xambaarsanahay xaqa ummadeedana ka gaban mayno haddii xisbiga soo fargeliyay haddii xukuumadina soo fargelisaba habeen iyo maalinba oo waxaan mas'uuliyadda u qaadnay heegan baan u nahay taa markaan intaasi kaga tago waxa kala doonayaa halkan inaan baaq uga diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweyne muddadii halganka doorashada aad ku jirtay oo runtii waqti dheer ah waxa jira rag fara badan oo beeshaada ka tirsan oo qarankana hagandaameeyay hadday qowl noqoto iyo hadday ficil noqotoba ama fara badanna ku qaaday qaarkood maanta halkaasay joogeen way ka hadlayeen ninka shalay lahaa markii uu khudbadeynayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Talada hayay sanad ka hor maxkamadda Suuriya ma jirto wada kalmada ninka taa u bareeray lahaa maxkamadda Suuriya ma jirto institutionkii inoogu sareeyay xilkaaga madaxtinimo ku dhaariyay adiga ninkii taa wax ka sheegay baa maanta halkan ka sheekeynay markaa waxaan ku leeyahay mudane madaxweyne ragga nabarada leh ee isaaqna calool xumada dhex dhigay qarankana hagardaameeyay qowlal iyo ficilo aanu qarankani mahadin oo indhaha aynu ka qarsanay oo Jamhuuriyadda Soomaaliland yaa la oran gudaheedii baa isku foorarsaday awgeed waxa badan aynu indhaha uga qarsanay raggaas inay shaashadaha soo joogsadaan oo maanta beelaha ay soo farageliyaan oo halka waliba ay ka bu'aan waxaan leeyahay mudane madaxweyne arrintaa wax ka qabo arrinta mudane madaxweyne wax ka qabo oo dadka noocaas ah ama fara badan oo horena ku qaaday maantana booga aanu arkayno oo rag waaweyn oo dhaqan waanu noo qoos waxyaabaan u ognay ku wada daadigi meeyni arrimaha qaarkood boogaha xoqaya waxay taasi keenaysaa bulshadu inay iska hortimaado iyo xasilooni darro qaranka Soomaaliland ku timaado mudane madaxweyne أنا كون استحيني وحن كلنا إن ماذا حول وذينا كو أواجباتك يشقوينك أبو إجنطي هكوكم نضان تاكو كنترول بيرا فرح كلام حوا وقضب وطلبات دت كان نبر هذا ليه باش هذا كتير سن يقولي أماه بدن كو قاضو إنت عنو كقرصنين قرا كو قاضي قرن كنا هجر دايمي إيجانا وحكي قبوا وكتشوج لبعض قضبة مركان إنت كي جدبو قرب الصدحات اللي جدبو يا وحوي نبى ما أنت ماشي كهاللي رجع قدراسك سوقاتي كم بدأ oo bari waa ogtihiin burco u tagay oran jiray waxa sita referto soo reeraasumay ayuu lahaa dhaawac muujimasta ninkaas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo maanta yiri afka ciid loo galiyay kanaanu yeelay waa nidaamkii aanu dibinay waa aynkan anigoo ku hadlay magaca qowmiyadda Subeer awal gudahiye dibadba iyo inta Soomaaliland jecalba waxaan halkan xaal iyo apologies ka siinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ee hore mudane Muuse Biixi Cabdi
oo qaranka u soo halgamay soona hogaamiyay taariikhdana baaldahaba ka galay sidii uu xilka u wareejiyayna aynu wada ognahay waxa jirtay habeenada ka mid ah waqti ololaha campaign-ka uu ku jiray oo dalka ka socday waxaan filayaa bisha Oktoobar 12keedii baa ahayd wali waan xasuustaa madaxweyne Biixi gurigiisa ugu tagay waxa xisbigaagu waa gaabsi xukuumaddaada ololaha sidaa wax uga bedelo wuxuu igu jawaabay qarankan u soo halgamay kursigiisii uu hagardaamay oo isaaqba iska hor yimid Soomaaliland ba iska hor yimid taariikhda aniga ii gelimayso sanduuqa wixii igu dhaca ayaan calafkayga ka qaaday nin walba sidaa ku iimaan bulshadana sidaas ku wacyi madaxweyne afcaasha noocaas oo kala in loo qoro madaxweynihii talada dalka hayay horana ilaaladiisa mar loogu gafay oo leeyahay la soo qaado waxay ceeb ku tahay qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay dhaawac ku tahay midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada ummadan reer Soomaaliland waxaanu ka digaynaa afcaasha noocaasi ee madaxweynaha ama wax laga sheegay ama lagu soo fargelinayna iyadana inay sii socoto taana waa ka digaynaa madaxweyne waa ka digaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba aad baa u salaamantihiin intaana ka bixin hal limban isagana ku darsanaya maanta meesha ka hadlayay wanaga leeyahay buurmadow ilaahay naxariisana ka waraabiyay xaaji aadan afqalo ayaa gabay u lahaa waa dheeraaye waxa ku jirtay iyana waa tabaarada waqtiga uu wata taana balan eegno buurmadow waxa la kala adigu maanta dadkii waaninayso oo aad leedahay afxumada hal la joojiyo ma jirta afxumada tiina jiraan leedahay afxumada hal la joojiyo bal intaad sii wada waanidaas inuu adigina eegina walle aad baa u mahadsantiin mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan halkan hambalyeey iyo bogaadin uga diraya beelweyn Subeer Awal guud iyo dibadba oo runtii aniga wadanka Saudi Arabia mudooyinkii u dambeeyay ku sugnaa si mugiyo miisaan leh ii soo dhaweeyay bulshada gudaha ayaan iyagana si mugiyo miisaan leh u bogaadinay waxaan leeyahay waxa noo ballana midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaalnimadeena iyo wax isu ahaanshaheena inaynu ka shaqeyno guud ahaan beelweynta Subeer Awal iyo qaranka Soomaaliland inta jecel xajaalada ka qabtaba inaynu xaqiijinta himiladaasi u istaagno annaguna dareenkaas rasmiga ayaanu idinku matalaynaa idinku hogaaminaynaa wuxuu ninkii gabi hadduu ragga qaar kireystay kalaamka dhagtuba maqlayso alla ogeetaydu kaari malaha soo koray yiraahda hankaygu karsiin ka weyne karaamada ceesh ma siisto waa hagaag barnaamijkeena intaas uu ku dhayahay tan iyo kulantideena dambe nabadgelyo